وأيكسونا ين عطنيك سن عيد ماذا جرجر وحان لشيء جين إسك عابين حوجنا يكلك كل من إذا ما دي كاسي تتك ديجان كوحي سوريين ين إن كرواد صد دقيقة او يا وإذا دجال ما مليشيات الشباب عيد ما دي حوجة ذلك عيل أو كتير سن جبل كيج الجدود هم كنوعي دور قريها دردور جود عا سي werinayaa in ciidamada xooga dalku ay jilbaha dhulka u dhigteen iska caabinta weerarka ay soo qaadeen xubnaha ka tirsan al-shabaab ila dadka deegaanka ah ayaa telefishinka shabeelle waxay u xaqiijiyeen in hadda degmada ceeldheer ay maamulayaan ciidamadii gorgor ee weerarka lagu qaaday waxaana dib uu gorasho sameeyey maleeshiyaadkii al-shabaab ee weerarka soo qaaday sidee xogu tilmaamayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta soomaaliya wuxuu xaqiijiyey in weerarkaas uu ahaa mid qorshiisan balse ciidamada dowladdu ay ka hortageen islamarkaana ay fashiliyeen wuxuu sheegay in khasaaraha gaaray al-shabaab ay dib ka soo sheegi doonaan balse hadda degmada ay maamulayaan ciidamadii gorgor ee weerarka lagu qaaday سيدوك العيدة مدى دولة دا يا الله شيغي إني إنتو سعودية دقالكو أي هلين قرمد حوغن تاسو كينتا إن على الشباب أي أسور تقلو إني قدها وقلان داق <applause> مدى عالدير أو كاتير سان قبل كيقل قدود أي بارتمها سوماليا إي مامو القبل أي كيقل مدوغ تلس كعيدة مدى حوغة دالكو إلا هذا كمها خسارة هقاري عيدة مدو دا أما كوالي من الأشياء كي على الشباب أي ويرا كاكو قادي داق مدى عالدير أو كتر سان قبل كيقل

waqooyiga gobolka mudug iyo kuwa ku sugan shabeelada dhexe digneyno la xiriiya in al-shabaab ay abaabulayaan weerare ay ku qaadaan saldhigyada ay joogaan ciidamada dowlada iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira ururka al-shabaab bilihii lasoo dhaafay ciidamada dowladu waxay qabsadeen deegaano muhiima oo ku yaala galguduud iyo shabeellada dhexe waxaana xuguhu ay tilmaamayaan in dowladdu ciidamo xoogan ay geysay aag muhiima oo ka tirsan galguduud iyo shabeelada dhexe si loo xoojiyo wejiga saddexaad dagaalka al-shabaab iinabka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil groub adigoo isticmaalayaa ablikeeshinka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyeyd dhahabalaas habka ugu casrisan e aad ku maamulan karto lacagtaada